agaasimaha guud ee bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa booqday dalalka aanu jaarka nahay ee Ethiopia iyo Djibouti. Wufdi uu hoggaaminayo agaasimaha guud ee bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland ee mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar oo uu helay agaasimaha dabagalka dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee banka dhexe Mowlid Farax Muuse ayaa waxa ay booqdeen isla markaana ay kulan la yeesheen gudoomiyasha banka Djibouti ee Ethiopia. Ugu horeyn wufdiga agaasimaha guud ee bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ay la kulmeen gudoomiyaha banka Djibouti mudane Axmed Usmaan waxaana ka wada hadleen wada shaqeynta labada bank kuwaas oo muddo dheer xiriir iskaashi lahaa. Agaasimaha guud ee bangiga dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dhanka kale booqday safaaradda Soomaaliland ee ku leedahay dalka Djibouti, waxaana halkaas ku qaabilay safiirka Soomaaliland u fadhiya Djibouti Ambassador Cabdi Fatax Saciid Axmed. Wufdiga agaasimaha guud ayaa intaas ka bacdi waxay u gudbeen dalka Ethiopia, waxaana ay la kulmeen gudoomiyaha banka qaranka ee Ethiopia mudane Maamu Mihruto, halkaas oo ku dhaxmaray kulan lagaga wada hadlay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka labada bank. Ugu dambeyn wufdiga agaasimaha guud ayaa booqasho ku tagay safaaradda Soomaaliland ee Addis Ababa, waxaana halkaas ku soo dhaweeyay madaxda safaaradda. Wufdiga uu hoggaaminayo agaasimaha guud ee bangiga dhexe mudane Maxamed Qaasim Xuseen Dalmar waxa safarka ku weelinaya agaasimaha waaxda dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee banka dhexe Mowlid Farax Muuse.